daawadayaasheena dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhowaada muuqaal cusub taariikhda kubadda cagta waxaa jira xidigo baal dahaba ka galay kadib guulo iyo bilado ay ku heleen wixii muhiimaday lahaayeen kuwaasoo ay ugu raaxeeyeen indhaha jamaahiirta taasoo gaartay xitaa indhaha kuwa ka horjeeday mid ka mid a xidigahaasi waa braziliyaanka ricardo kaka saaxiirkii reer samba ee ka badbaaday shalal yaraantiisa si uu gaaro halka ugu sarraysa darajooyinka kubadda cagta ha ahaado xulka naadiyadiisa ama xitaa shakhsiyaddiisa muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee ricardo kaka dhalashadiisii iyo barbaaristiisii muxuu uga tegay naadiga AC Milan qisada shilkii halista geliya waayihiisa maxay u diiday inter milano fashilkiisii real madrid iyo sirta dabaaldeggiisa inta ay ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan inta badan mawaahiibta braziliyaanka ee gaartay halka ugu sarraysa kubadda cagta waxay kubaddu u ahayd xarigay kaga badbaadaan nolosha faqriga adag ay ku soo barbaareen laakiin nolosha xidiga maantaan idiin soo turjumayno waxay ahayd mid gibi ahaanba ka duwanayd waxau ku dhashay ricardo isakson do santos lete oo loo garan ogyahay kaka sannadkii 1982 bishii abriil 2020 gudaha dalkaasi braziil gaar ahaan deegaanka ganma caasimadda rio de janeiro bartamaha qoys dabaqadood u sarraysay aabbihii waa bosco isakson pereira lete waxa uu ahaa injineer madani ah hooyadiina waa simon do santos waxay ahayd macalimad halka uu leeyahay kaka walaal ka yar 3 sano oo lagu magacaabo rodrigo laakiin loo yaqaano degao isagu waa lacib kubadda cagta balse hadda ciyaaraha ka fadhiistay hore wuxuu u soo difaacay midabka adiga AC Milan laakiin ma ahayn laacib la mid a sida walaalkii kaka markii uu jiray 8 sano waxa uu qoyskiisa ula safray magaalada sao paulo si ay ugu noolaadaan halka waxaana halkaasi uu ka helay cishqigiisa kubadda cagta si uu bilaabo ciyaarista kubadda weliba si joogta markii ay ogaatay macalimadiisa mawibadda wiilkan cajiibka waxay ku caawisay in lagu biiriyo naadi maxalli ahayd oo lagu magacaabo albafad kooxda albafad wuxuu ula soo muuqday qaab qurux badan ka hor inta uusan soo qaban indhaha baarayaasha sao paulo oo ugu dambayn keentay akademiyaddeeda sannadkii 1949 si halkaasi uga bilaabo halgandheer uu isaga gudbayo heerarka kala duwan ee kooxda ilaa laga soo gaaro kooxda koowaad sannadkii 2001 kadib waxaa yimid sannadkii 2003 si loo daawado ku biiristiisa naadiga AC Milan halkaasi ayuu ku qaatay waayihiisii ugu quruxda badnaa iyo xiliyaareedyo lix aha oo ku soo dhammaaday wareegista naadiga real madrid xiliyaareedkii 2009 laakiin tijaabadiisa santiago barnabio ma ahayn mid uu waafaqay lacibka waxaana uu ku laabtay naadiga AC Milan mar kale sannadkii 2013 si uu ula qaato hal xiliyaareed ka hor inta uusan gelin tijaabo cusub oo naadiga orlan ee dalka maraykanka kadibna sao paulo si amaha ka hor inta uusan iska casilin ciyaaraha xiliyaareedkii 2017 heerkiisa caalamiga kaka kulankiisii ugu horreeya xulka wuxuu u ciyaaray sannadkii 2002 asalka 2009 kulan oo samba u matalay kaasoo waayihiisa uu ku dhaliyay 29 gool kadib markii bandhig qurux badan uu la sameeyey kaka markii uu ahaa wiil dhallinyara oo soo hana qaadaya u dhexeeya waxbarashada iyo kubadda waxa uu bartay gabar braziliyaana oo lagu magacaabo colorin solico waxaa kulmisay ciraaqad ka soo bilaabatay derbiyada iskuulka ilaa ay isku beddeshay cishqi iyo jacayl waana isguursadeen labadan sannadkii 2005 kadibna waxay heleen canugoodii ugu horreeya luka kadibna waxay soo dhoweeyeen gabadhooda isabella sannadkii 2011 ka hor inta aysan soo kala dhex gelin khilaafaadyo jilbaha u aasay gurigooda sannadkii 2014 waxaa la sheegay kaka inuu khiyaanay si iyaduba hore si aan toos ahayn ay u xaqiijisay taasi kadib laacibku wuxuu galay cilaaqad kale uu la sameeyey gabar braziliyaana taasoo lagu magacaabo colorina diaz
sanadkii 2016 waana cilaaqadii lagu boqray guur sanadkii 2019 kadibna waxay heleen canugoodii ugu horeeyay Ethir sanadkii hore. Moogtahay daawaday kaaka inay tahay Naaneso isan ka mid ahayn magaciisa. Markii uu yaraa waxaa loogu yeeri jiray Ricardo Sexson dos Santos Lete, mana ku jirto kelmadda kaaka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, halkee buu ka yimid magacaas ee laacibku ku caan baxay? Magacu wuxuu ku yimid dariiqada walaalkiisa ka yaree Rodrigo. Waxa uu ku dhib qabay ku dhawaaqida magaciisa Ricardo markii si wada jir ay u ciyaari jireen marxaladooda carruurnimada. Isku dayadaasi ku dhawaaqida waxay ahaayeen kuwo ku soo idlaanaya kaaka, halkaasi ayay ka timid Naaneesta ay la socotay dhammaan waayihiisa kubadda cagta ilaa iyo maantadan. Markii uu gaaray da'da 18 sano ee uu ka tirsanaa safka Sao Paulo, waxau la kulmay shilqarka uu saaray in halka uu ku hakado waayihiisa kubadda cagta. Kadib markii uu isku dayay inuu ku boodo barkadda dabaasha, madaxayuuna dhulka ku dhubsaday oo jabniin ayaa soo gaaray. Waxaana dhaqaatiirtu waqtigaasi waalidiinta ay u sheegeen in dhib ay ku ahaan doonto socodka balwamuurta ay gaari karto shalal, laakiin qadartu waxay noqotay inuu ka badbaado dhibaatadaasi cilaaj dheer kadibna. Cabsidii dhaqaatiirtu waxay isku beddeshay war qurux badan oo ah inuu dhaqdhaqaaqi karo isla markaana aysan saamayn ku yeelan doonin. Mar uu ka hadlayay dhibaatadaasina waxa uu ka leeyahay kaaka, dhaqaatiirtu nasiib ayay ka hadlayeen, laakiin qoyskaygu shay uun ayay ka hadlayeen. Waan ogeyn gacanta Rabbiga inaan ku badbaaday. Dhacdadaasina waxay sabab u ahayd sirta dabaaldegiisa caanka. Markii uu isagu gool dhaliyo laacibkan, waxaa la arki jiray isagoo sare u qaadaya labadiisa gacmood, samadana ku jeedin jiray, halka sidoo kale cadeed wiilka diinta u haysto waana masiixiyadda. Waxaana wiilkan marka kooxda koob ay ku guulaysato ama abaalmarina ay hesho, fanaanad cad uu ka soo hoos xiran jiray fanaanada kooxdiisa, waxaana xabadku uu kaga soo qoran jiray, "Anigu waxaan haystaa diinta masiixiyadda." Ricardo Sexson Lete kaaka wuxuu ku guulaystay in ka badan 11 koob. Torino Cabo uu la qaaday Sao Paulo, Calcio uu kula guulaystay kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Super koobaha Talyaaniga. Koobka UEFA Champions League wuxuu kula guulaystay kooxda AC Milan si la mid ah European Super Cup iyo koobka naadiyada dunida. Intuba wuxuu la qaaday naadiga Milan. Kadib markii uu wareegay Real Madrid, horyaalka iyo waliba koobka maxalliga ayuu la qaaday, lagu daray xulka Brazil uu kula guulaystay koobka dunida iyo koobkii qaaradaha 2 jeer. Shakhsiyaddiisa haddii aan eegno, sidoo kale wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican dunida iyo abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 2007-dii, laacibka ugu fiican Calcio kan qaaradaha 2 jeer, iyo midka naadiyada dunida. Sanadkii 2003-dii waxaa doonaya kooxo badan oo ay ka mid ahayd Milan. Waqtigaasi Rossoneri waxay haysatay xidigo cajiiba sida Rui Costa iyo Rivaldo, waxaana waqtigaasi isku boos ay ka wada ciyaari kareen wiilkan. Wakiilkiisa ayaa u baqay wiilkan isla markaana u bandhigay naadiga Inter Milan. Waqtigaasi tababarihii Inter Milan Hector Cuba Rossoneri waxa u diiday wiilkan inay la seexato, sababna wuxuu uga dhigay in boos uusan ka helaynin laacibkan shaxdiisa 4-4-2. Waana waxa keenay in maamulka Inter dusha ay jeediyaan ka hor inta aysan go'aansan naadiga Milan la wareegista laacibka si uu noqdo mid ka mid ah kuwii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Rossoneri. Fanaanada AC Milan wiilkan waxa uu ahaa mid uu ku qurux badnaa si weynna cishqi loogu hayay, ilaa iyo reer Milan ay gaaraan inay u sameeyaan heeso u gaara wiilkan, kuwaasoo ay qaadi jireen xilliyada kulamada lagu guda jiro. Waana waxa adkeeyay aqbalaadooda fikirka bixitaanka wiilkan, laakiin gacantoodu waxba kuma jirin. Xitaa kaaka ma doonayn in lafsadiisa inuu ka baxo garoonka San Siro. Sababo farxaddiisa ku noolaanshaha magaalada Milano, jacaylkiisa naadiga iyo jamaahiirta kooxda, ilaa uu diiday dalabkii naadiga milkiyadda carbeed ee Man City bishii Janaayo 2009-kii. Laakiin isla dhammaadkii xilliyareedkaasi ayaa dalab weyn kaga yimid Milan naadiga Real Madrid, waqtigaasoo Milan iyadu ay maraysay xaalad dhaqaale oo adag. Waana waxa soo dedejiyay iibinta wiilkan. Jamaahiirta Milan ayaa waqtigaasi dibadbaxyo xooggan ka dhigayay wadooyinka magaaladaasi. Waxay wateen boorar kala duwan, waxaana ku qornaa qaarkood erayo ay ka mid ahaayeen, "Berlusconi, haddii aad iibisid kaaka, waa inaad iibisaa naadiga Milan." Markii uu tagay naadiga Real Madrid, lama uusan sameyn wixii uu la sameeyay Milan xitaa wax u dhow. Halkaasi waxa uu kala kulmay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jiray dhaawacyo, isfaham darro isaga iyo macallimiintii soo maray kooxda, iyo weliba xaalad murugo adag.
waxa uu ka leeyahay maalmahaasi uu ku qaatay qalcadda Santiago Bernabeu. Mushkiladda Real Madrid waxay ahayd joogteyn la'aan. Dhaawacyo badan ayaan la kulmay, qalliin dhanka jilibka ayaan galay, lix bil ayaan garoomada ka maqnaa. Markii aan soo laabtay, Mourinho ayaa kooxda qabtay, waxaa jirtay mushkilad jirahaaneed, kadibna mushkilad dhanka macalinka. Saddex sano ayay igu qaadatay oo aan sugayay inaan ka dhaadhiciyo oo aan ka qanciyo inaan fursad u helo. Laakiin umuurtu waxay ahayd mid adag, isagu ma doonaynin marna in fursad uu ni siiyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay qisada Kaka? Xidigaasay jeclaan lahaydeen inaan ka soo samayno taariikhda xigta ee XX. Waxaan qiimayn doonaa xidiga ugu badan ee dadku ay dalbanayaan. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.